Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa gabi ahaanba beenisay in la joojiyay duulimaadyada aadan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Rijaal Cabdi ayaa dhameystiray warkan. Hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed ayaa been abuur ku tilmaantay warar maalmihii soo baxay warar maalmihii lasoo dhaafay oo sheegayay in hay-adda muddo 3 bisha ay joojisay duulimaadyadii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed Axmed Macalin ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin warqad rasmi ah oo lagu joojiyay duulimaadyada aadan magaalada Kismaayo oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay kaliya in shirkadaha diyaaradaha la faray in duulimaadyadooda Kismaayo ay hay-adda ku soo wargeliyaan 24 saacadood ka hor, islamarkaana sharcigaasi uu yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka fakartay badqabka diyaaradaha u safraya magaalada Kismaayo. Gebi ahaanba waxa uu sheegay in wax xayiraadaha ay sasaarneen duulimaadyada aada dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu gacanta ku hayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo uu khilaaf baan kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Beri aan waxaan ka maqlay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuradu tegi karin iyadoo la leeyahay ilaa 26 bisha laga gaarayo diyuuradu ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax ofishala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya diyuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, bylotiska adduunkana waan isla fahanay, kood la iskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay. Waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xannibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Diyuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurkii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen. Si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan. Hadalka ka soo baxay maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed Axmed Macalin waxa uu ku soo aadayaa xilli todobaadkan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho loo diiday inuu ka dhoofo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo doonaya inuu aado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale jira in maalmihii ugu dambeeyey wax duulimaad ah aysan tegin garoonka magaalada Kismaayo, tan iyo markii ay soo baxday wararka ku aadan xayiraadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, warkaas oo ay baahisay warbaahinta dowladda. Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galaya shir looga hadlayo arrimaha dastuurka oo ka furmay dalkaasi Koonfur Afrika. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa warkan dhameystiray. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saale Axmed Jaamac iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa magaalada Johannesburg ee dalkaas waxa ay kaga qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka. Shirkaas ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda leerada AYSA, waxaana qayb gali doona ama ka qayb galay xubno ka socda qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, iyadoo inta badan shirkaas looga hadlayo arrimaha dastuurka dalka iyo doorashooyinka dimuqraadiyadeenta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Mudane Saale Axmed Jaamac ayaa sharaxaya qodobada ugu muhiimsan ee shirkaas looga hadlayo iyo weliba shirar kale oo goonigooni ah oo la yeelan doono madaxda shirkaas qaybgalaysa iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Kulan weyn halka oo ay abaabusho hay-adda AYSA oo arrimo ku lug leh dastuurka iyo dimuqraadiyadaba lagu falanqayn doono khibrad wadaag iyo mataqaana way aragnimana lagu kala dheefo. Kulanka ka sokow waxaanu la kulmi doonaa hay-ada waaweyn oo dalkan South Africa ah oo aanu ka warsan doono way aragnimadii ay u lahaayeen dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka soo baxay nidaam apartheid aha oo dimuqraadi noqdo lagu caanamaalay. Marka khibradahaas aanu halkan u nimi, kulan dhowr cisho noqon doona
jaaliyadan waan sharqi doonaa insha Allah hay'adaha kala duwan waanu la falgeli doonaa inta halkan aanu joogo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda oo kulamo kala duwan la qaato madax ka socota qaar ka mid ah wadamada Afrika ee markaas la xiriira arrimaha dastuurka si uu kaga hadlo khibradiisa ama khibradooda ku aadan arrimaha dastuurka oo haatan dib u eegis ku socdo sidoo kale oo kulamo kala duwan la qaato jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyin ka mid ah wadanka Koonfur Afrika madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Kenya Uhuru Kenyatta ayaa heshiis waxa ay ku kala saxiixdeen dalkaas Mareykanka iyagoo ka qayb galaya shirka guud ee golaha amniga ee qaramada midoobay Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan wadahadal saddex geesood ah oo magaalada New York ay ku yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalkaas Masar mudane Cabdul Fattaah al-Sisi ayaa ku soo ilaaday isafgarad kulankani oo soo qaban qaabiyay gudoomiyaha midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar mudane Cabdul Fattaah al-Sisi ayaa la isku raacay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyay heerkii oo taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan lana qaadahay talaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayay kalsoonida labada dowladood iyo shacabka madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaaf ah oo ka koobnaan doona labada dhinac kuwaasi oo ka shaqeynaya kamera dhalinta isafgaradka haatan la gaaray waxa kale oo xusid mudan in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku adkaystay in kiiska badda go'aankiisa loo daayay maxkamadda cadaaladda adduunka taasi oo la isku waafaqay madaxweynayaasha ayaa sidoo kale isafgaradkooda waxaa la sheegay inay ka dhur sugayaan wax walbaahi oo keeni karaahi in ay xiisad ay ka dhalataahi taasi oo ku saleysan labada dhan madaxweynayaashu waxa ay sidoo kale isla gaareen in laga dhur sugaahi wax walbaahi oo keeni karaahi in si kala fogaadaan shucuubta gobolka dadaalana la sii gaarsiiyaahi sidii looga adkaan lahaa waxa loogu yeeraahi argagixisada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa u mahad celiyay madaxweynaha jamhuuriyadda dalkaasi Masar mudane Cabdul Fattaah al-Sisi waxaana uu sheegay in uu sheegay go'aanka uu qaatay oo yahay mid bilow fiican u ah isu soo dhawaanshaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Baladweyne xaruntaasi gobolkaasi Hiiraan ayaa soo saaray amarro lagu sugayo amniga magaaladaasi Cali Xasan Cali ayaa eegaya warkan hay'adaha amniga ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amarro dhinaca amniga ah waxay ka soo saareen amniga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyadoo maalmihii la soo dhaafay magaalada Baladweyne ay ka socdeen howlgallo kala duwan howlgallada ayaa intooda badan ula dagaalamayay dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaabaha amniga dowriga iyo sidoo kale dadka hubka sharci darrada ah ku dhex sita magaalada Baladweyne waxaana howlgalladii ugu dambeeyay ay saraakiisha ciidamada sheegeen inay ku soo qabteen dad fara badan taliyaha guutada shanaad qaybta 20-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Colonel Faarax Cali Waasuge Faarax Kushin ayaa sheegay in marnaba magaalada Baladweyne aan lagu dhex wada karin hub sharci darro ah waxa uu sheegay in mararka qaar ay jiraan dad dulal isku qabsada oo hub isku soo baxa taasna aysan aqbali doonin waxa uuna intaa ku dayay in qofkii aan ka tirsanayn ciidamada dowladda ee hub ku dhex qaata magaalada Baladweyne lagala wareegi doono hubka sharci darro ah ee magaalada lagu wato si abni loo sugaya haddii hubka uusan noo tiro koobnay hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan dadka shicibka ahu ha geysto guryihiisa ha u qaato meeshay u yiileen magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa maxkamadduna markhaati ka tahay dadku ha dhigto baryahan waxa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo dhulaan isku haysanaa qolaa hub la soo bixi meeshii nidaamaa ka jira dowladnimaa ku jirta dadku waa soo dacwood laakiin reer hebel dhulay isku haystaane qoryayni saaka isku haystaan ugu dulqaadan mayno wax badan aan odayaashana la hadalnay u sheegnay haddana odayaasha sharafta le waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib dambe u dhicin dhinaca kale xeerar ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalab sida ee qaybta 20-aad dambe maxamed cabdiqaadir maxamed ayaa sheegay in hubka ay leeyihiin qabaa'ilada ama shakhsiyaadka laga doonayo inay ka saaraan gudaha magaalada lana aadaan baadiyaha waxa uu sheegay xeerar ku-xigeenka maxkamadda
in ciddii ku dhex qaadatay magaalada dhexdeeda hub ay u aqoonsanayaan inuu yahay mid nabadiid ah. Hubka qabiilada ay leeyihiin ama shaqsiyaadka ay leeyihiin waxaa leenahay magaalada ka bixiyey miyiga geeya ama guryihiina dhulka hoostiisa ku qarsada ama soo diiwaan geliya. Hubka magaalada beledweyne waxaa loo ogolaya dhowr qaybood bis inay hub ku qaadan karaan. Waa afarta ciidan iyo ciddii kale ogolaasho ay u siiyaan laamaha amniga. intaas wixii ka baxsan waxay noqonaysaa nabadiidka. codkaas waxa uu u dambeeyey warka wariyahayaga Cali Xasan Cali. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi bin Naasir bin Khaliif Althani ayaa xafiiskiisa magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar waxa uu ku qaabilay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkaasi. Ra-iisul wasaare Cabdullaahi bin Naasir iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo xoojinta iskaashiga labada dal, waxaana uu ra-iisul wasaaraha Qatar bogaadiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto dib u dhiska dalka iyo horumarinta bulshada. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii dowladda dalkaasi Qatar ay u ballaarin lahayd kootada Soomaaliya ee shaqaalaha ay dibadda ka keesato dowladda waddankaasi Qatar si fursado loogu helo muwaadiniinta Soomaaliyeed. waxaana sidoo kale laga hadlay dib u howlgelinta macahadka horumarinaya iyo maaraynta Soomaaliya ee Sidaam, dib u habaynta ama dib u qaabaynta heshiis ay labada dal galeen sanadkii 1983 oo la xiray ama la xiriiray iskaashi shaqo wadaag iyo horumarinta bulshada. wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya Sadiiq Warfaa ayaa dowladda Qatar waxa uu uga mahadceliyey taageerada ay siiso Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba. ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay ka go'an tahay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa muddada uu ku sugan yahay dalkaasi Qatar waxa la soo wariyey in kulamo uu la qaadan doono madaxda sare ee dowladda dalkaasi Qatar. ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya dalkaasi Pakistan ayaa sheegaya in dhulgariir xoogan uu ruxay magaalada caasimada ee Islaamabad iyo sidoo kale magaalooyin kale uu ka agdhow siiba bariga waddankaasi Afghanistan magaalooyinka dhaca. dhulgariirka ayaa cabirkiisa lagu qiyaasay 5.8 cabirka dhulgariirada ee magnitude, iyadoo la soo warinayo in ay u badan tahay magaalooyinka dhaca bariga gobolka Punjab. waxaana la soo warinayaa in ka badan 400 oo qof ilaa hadda in dhaawacyo ay soo gaareen. mas-uuliyiinta dowladda waddankaasi Pakistan ayaa sheegay in kooxaha gurmadka degdega hadda ay la tacaalayaan xaaladda, iyagoo sheegay in tirada dhaawac uu soo gaaraya xaqiijin ay gaarayso 450 ruux. waxaa jira guryo burburay oo dadka la aaminsan yahay in hoostooda ay ku jiraan, iyadoo suuragal ay ka dhigeen laamaha caafimaadku in dhimasho ay jiri karto.